xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee wadani mudane maxamed cabdilaahi jaamac bookh oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada gibiley ayaa xukuumadda iminka talada haysa ku eedeeyey in caburin iyo cagajuglayn ay ku hayso shacabka salaadiinta iyo madaxda mucaaradka sida uu hadalka u dhigay mudane bookh waxa uu sidoo kale isbarbar dhigay xilligii uu xisbiga kulmiye uu mucaaradka ku ahaa xukuumaddii madaxweyne daahir riyaale kaahin balse xilligani uu talada dalka hayo uu la yimiday wejiyo ka duwan wejiyadii xukuumadihii hore ee ka talinayay dalka. Markaynu eegno markuu ahaa mucaaradka xisbiga kulmiye wuxuu aad u dhaliili jiray xukuumaddii waqtigaas daahir riyaale kaahin oo ku dhaliilayay inay tahay xukuumad keligii talisa dictatora aan ummadda la tashan aan iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo xuduma ku tumaysa. Maanta waxaad moodaa inaanu ahaynba kii inaanu ahayn ku kaliya waayo markaad eegto dee waxyaabihii markaa uu ahaa mucaaradka madaxweynaha maanta talada haya uu diidi jiray waxaa ka mid ahaa caburinta cagajuglaynta in shaqsiga ama muwaadinka fikirkiisa cabira oo ayar la qaado layska xidho waxyaabihii kaadi jiray ayay ka mid ahayn waxyaabihii maanta dhacayna weyn dhammaantood waxyaabahaasi waqtigaa isagoo ka hadlayay wuxuu lahaa waxaa lagu jidgooyin loo galay xisbiyadii mucaaradka iyadoo lagu balamiyey boliiskii iyo ciidankii waqtigii caabidle isagoo gobolka gibli kusoo socda kontroolkaasi lagu hor istaagay waxaad dareemaysaa maanta in ama ha noqdo suldaan ama ha noqdo caaqil ama ha noqdo siyaasi in qofkii hadlaba leeyahay askaba oo iyadoon maxkamad loo soo marin iyadoon waaran loo soo qaadan iyadoon waxba ayar inta la qaado la xidhayo oo waxyaabuhu waqtiga ka hadlayu diidana weeye waxaa la xidhay dhammaan guddoomiyaashii xisbiga tusaale ahaan oo kale waxa la xidhay laba guddoomiye ku-xigeen oo waabeeye iyo xamarji suuqa iyagoo marayo baabuurkooga wata ayaa layska xidhay dee caburintaasi waxyaabuhu nabcaha madaxweynuhu waxyaabuhu diidanaa oo waxyaabahan islahaa wuxuu kala yahay qofku markaa wax ay kusoo maraan aad taabatay oo dhacdooyin diiday oo waqti kusoo maray ay jireen markay dambay ka hor yimaadaan kugu soo dhacay xusuustii hore ayaa kugu soo dhacaysa dee madaxweyne muuse biixi dee waxuu ahayd wuxuu ka tallaabay xadhig bay ahayd oo xamar muqdisho looga taariibiyey xadhig iyo caburin bay ahayd dee xadhig iyo caburintii maanta inuu isagu in isaga lagu eedeeyo ama lagu mabay ahaynba aynu ku hadalla buu yidhi waxaynu ku dhaqanno aynu ku dhaqanna waxaynu ku hadallo waxyaabaha afkaaga waxa ka soo baxaya iyo ficilka samaynaysa inay isku mid noqdaan loo baahan yahay markaad xisbi ahayd iyo markaad xukuumad noqoto rabo inaad qofka lagu xasuusto maruu la hadlayay dowladdii muxuu ahaa daahir riyaale kaahin wuxuu lahaa ciidanka qaranka bilis ha noqdaan ama bilis military ha noqdaan s b u waxaynu u samaysan muxuu ahaa cadowga dibadda ishaya cadowgii maanta lagasi dibadda loo isticmaalay wuxuu noqday in loo isticmaalo qarankan somalilan buu lahaa waxaan markaa aan leeyahy maanta waxaan u sheegaya madaxweynaha muslim in ciidanka maalintaa uu sheegayay in cadow loogu talagalay loo adeegsado in loo adeegsaday maatidii snm iyo xisbigii kulmiye waqtigaa in isagu maanta todobadii dhacday waqtigaa sheegayay isagu uu adeegsaday ayay ka dhigantay waxaa kale oo aad arkaysaa in awooddii ciidanka aada u isticmaashay xisbiyadii qaranka ee waxyaabaha dastuurku siiyey gudanayay waajibaadka dastuurku fasaxna weliba uu qaatay wadadeedii sharcigeegii maray in inta loo adeegsaday ayna ka dhinteen dad weliba ilaahu naxariistee waxaan ogtahay aan ognahay maanta in dad shalay u dambeysay waxaan daawanayay gabadh indhala oo 30 jir sheegaysa oo ka cabanaysa indhalaan oo indhalaanta ka cabanaysa lahayd waqti aan jeel ku xidhnaa ayaa tacaddi lay geystay baa sababay inaan indhahaygii beelo in lagu qanciyaa sharci waa in loogu adeega sharciga waa in la tusaa maanta haddaanay awood kale lahayn in maanta ay hoos sugto qarankeygii qarankeyga uu hiilmiyo markaasuu qofku garanaya inuu maanta calan hoos joogo sidoo kale maxamed cabdilaahi jaamac bookh oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed ugu baaqayn in ilaa hadda caddaynteeda laga sugayo eedeymo uu hore ugu jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro markaynu leenahay hebel baa xamed iska doonayay ama hebel mas-uul ahaa oo qarankan kursi iyo u sarreeyay ku fadhiyey baa doonayay aynu nidhaahno maxaynu somalilan baynu markaa shaqsi ma cayna dee waxaynu cayanna nidaamkii iyo maamulkii iyo wixii aynu dhiganay ayaynu cayanna
imi ku wax laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha ishadan dhagaytulo miidiyaha ay ka sheegtay iyo horfurfurii lahayd ciddii argagixisada la xidhiidhay la qabtay lacagta u dirtay ayaan haynaa oo weliba cabdiraxmaan maxamed cabdilaxiya dib dambana kamaynaan maqadaal dee waaqif haddaad maalin dan yaroo leedahay amaas leedahay qofka cambaar yar gu samee aad kaga dhacdo shaksiyadiisa iyo xisbi ahaan iyo dhammaan wixii aynu dhigano dhan constitutionkeenu dhan haddii mar keliya adoo masuul sheeganayaad kaga dhacdo dee waa waxay ka mid tahay samcad xumad waa in la fiirsanaya adduunkuna wayna eegaya waxaynu baahannahay oo weliba looga fadhiya wasaaradda arrimaha gudaha dee eedayntii nooc ahayda meel ay ku dambeysay cid loo haysto cid dambi hawshaas maynaan maqal dadweynaha sidii aad ugu sheegtay iyo lagaga baahan yahay in dadweynaha lagu soo bandhigto xaalkuhaalku marayo iyo ciddii dembiga lahayd iyo ciddii lagu helay dhinaca kale xogayaa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga wadani maxamed cabdilaahi jaamac booq oo ka hadlay beelaha cilaamiya shirka burco ayaa ugu baaqay inay shirkaasi ku soo casuumaan guud ahaan salaadiinta somalilan waxa kaloon halka ka soo jeedinaya shirweynaha ay ku ballanqaadeen saldanada iyo garxajis shirweynaha la badiyo taladiisa dhammaanna lagu martiqaado lagu martiqaado uqaasha kale iyo saldanadaha kale ee somaliland lagu martiqaado ayaan soo jeedinayaa oo taladiisa la badiyo sakariya nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley